بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. وانا وناكسن سوره دغه ميل كاسو كجوتان دنيا دافيد ويا سمنتينا سودغو ان وحربا ان ما تا كهلو ارين اد او فولخن وان الى خلي كو اركاي بيرها بلشده ان خلي شلي غلنكي دنبه اني ماركي قبلكو اي دحاي كبعدي ان كو اركاي ان بابچي ولا جرديليو يو ويل كلي او جردي لوو سمينايو اوليبا ويلكي كلي سوكو ديلكو كو سوكو دلو ورنين كاني وانين عرياني كحشوه ده ان سي فول حنا لولا دقميو بلي آذن تيني ماذا كبحسن لولا دقميو حقيقة حيلقا وحن موذي يي وحن برانكي يو وحي سماينا يان لكن هادا ايان وحن اركي حاسكي سي يا ماما كلي او هاد ليسا اما قبر كلي ارانو وحي تهي ان هو يدي يو يها بريرتي يددي كل قفا ملكا يحاسكي سي او هادلي او عدايي اني اخرفون طهي ان تردلك اللوغي استي بابتشي او رويه هاي قبرده او قبو سين ووضن نقان او قبرده او افقابن او قبرده امبره بلوشيده كوچرين ان وحاكو كلفي هالكا سو فريسيي ان سيجيدي لو اوغوض شاكتاي ولي بيساقونين عاندكابا وان عيدن اسك الدفاعي كرين ان وحي برانكي بان حالي موردي لكن ووح آد عالو الحما او اه قف إلى هاي لحديثي لحاد كلا دان تالي أو آن إسكا كاردي عين كارين إنسا اللولا دقمو إن ساينو سومالي أنه هاي هادو كارد لان هاريرها داليمين تا إيه كلا إيدي دونان هاكا نوغدان سومالي دادكا دولمية إيه وحروغة إيه وحبالنبالية إن إركي دولكا قرير لها هادو كوا كارد لان هابابيشي لكن سببتو واحي تهي رير آن شدة بدان لهين oo aan ku jirin reeraha 48 saac waxba biyo ayuu ka dhashay that's why aya loogu diganay ama bahdilada ama dhibaatooyinka inta la eeg loogu geeyney loogu geysanay iyo handadaada in haaskiisu waxay cadeysay babajay waxa lagu haysto bal horta iyadan soo qaadanayna kabacdi ayaan hadalkayga sii wadan karaa waa mid subhanallahu ah hadiba ay halka idin ka mareysa Soomaali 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 qarmuun halka haday idin ka mareysa waa mid subhanallahu ah وحاد فولحن وي كسر وهذا قبل بابتشي يا قبل كلا ما تبى هراء ما تبى سؤال لسه قد تبى معنا يا نك دبر كلا توقتنا بلن وحي وطنا دبر كلا توقتو هذا أم لا ينا بابتشين وصدق لي أنوان لسه دح يا سلا سبدي يا فرع عرس لسه قد ما تبى هراء وانين هبرعينا والله يا بالله وطلع الناس لسه قد تبى هرينن السلام عليكم واني سلام أصحاب تا عليكم السلام إيه أنا هرت واتقانين كل حسك بابتشي يا هاي إيه أنا هرت هرش أشيال ميري ميه een maxay heeto wanaabahay hadalka badan isku waa gabadh aad u afkaaban gabadhana oo xishood badan xaqiiqatan social media aan soo galin laakiin waxa soo galiyay maanta waa wax xanuun ah oo inagoo dhan wada dareemayna ku socowlaalo fiicnin horta maanta igara la qoneysiin anay era hadal miihi horta waxaan soo galaaniga laba dhibaato ninkayga xalay dhibaato loo keystay een maxay heeto horta baabajay dad oo leeyahay taas horta mid la sagaga haraayo maaha dibka xal loo geysto mid rag ay u taalo oo dad ay u taalo waaye laba waaye aniga labada aan ka hadlaayo een waxa waaye horta labo baabaje waxa lagu heesto waa video videogaasna waa mid asiga uu leeyahay oo 100,000 xayeysiin markay 100,000 subscribe gaaray xalfadiisi oo loogu qabtay copyright oo ahaa videogaas lagu heesto hadda mark adduunyada ilaahay wixii aniga laygu hayay baa lagu hayaa fiidiyowgiisi baa copyright loogu xidhay dan uu ku dacweeyay dan isaga baa lagu haystaa ku soco waa daalinimada iyo xoolo cirdoonimada soomaalida iyo iimaan la'aantooda beejkaygii dhammaa wuxuu xadnimay fiidiyowyo anigu aan leeyahay ama heesahayga noqdaan ama codkayga ha noqoto oo copyright dadku wada xidheen anigana hadda shaqadoodan ku jiraa dacwad baan gelinayaa hadda waxa lagu dulminayaa wiilka sidee fiidiyow gaagay aad noogu dacweysay isagu lahaa ay copyright kaga xidheen ku soco waa dulmiga Soomaali ku rugmatay ka Soomaalida qofka binaadankana aduuna ka hadlin horta waxyaalaha qaar aniga uma ogol inuu ka hadlo baabajay waa aabo aabana faana oo maxay ahayd oo shaqeysta afkiisa xoogkiisa ilaahay gelshay waxyaalaha qaarna inuu ka hadlo ma jecli maxaa lahaa waxa binaadankan waaye qalad uu keli karaa مكفوة إله قفكو كفكرة وحنا مقدعي كرام مكفاية مدهاي قالد مقالعي مدهاي قالد هرتو وكلا لكن سمحي هيتو بنهاتنك إنو لسك وحو إهم هرتو معنى كستا لك ديك مفيعنو وحيالا قار معنى كستو وكهر لكرا قف كستو سوقب صدو وكهر لكرا لكس
لان تيار ميهي مركا اني جنا ما جعلها ربوق بوقنا ميهي بوق وانح بهاي مركا اني حطوها اسوق الوالا بميت هرت تنبا بجاي تيسو واقولي دباطة دحال اللوغ يستي وارون واللوغ يستي صحواي سوغور جيس شقديس كسو بحاي اللوغ يستي قور جيس هر تيسو ويلبا سيغا يويل كوالال كيسا وصاحب كيسا اللوغ يستي تاس وارون صح وحرم وواح بين معها ميت تاس هرت وحواي تاس وميت خاكو تالو ومحيه هيدادنا الله تاس لغا حد لتونو ودبنا لو واحد ميتان كحد لاي و waxa waaye arinta oo video ga lagu haysto babajay oo dadka ay ugu tusala rabo waani horta dadka aniga maxay wax kasto waayo bilowda video gan isaga iska le babajay lagu haysto copyright ay kaga xideen markuu ku dacweeyayna waxa lagu dilaya sida video gaagi adnan sidaan anigu hadalka gabadha uga fahmay gabadha hadalkeysa aanu fahmay copyright ki ay ku qabteen markii uu ka dacwooday ayaa waxa lagu dilayaa sideebad waxaagii noogu dacweynaysa waa waxaagii baanu xadnay oo qaadanay sidee waxaag noogu haysata oo nooga qaadanaysa waa dulmi iyo ciqubo waxa Soomaali inta ka reebay waa dulmi iyo ciqubo waxa maalin walba dhigood u daato waa dulmi iyo ciqubo waxa Ilaahay abaaraha inta ugu salada gaajada ugu dhamaadaan marka raxmadu u daadana ay wabiyadu u jiitaan oo u qaadaan waa dulmi iyo ciqubo waxa ay isku wada haystaan ay u kala garbixi la'yihiin en waxay ugu taagsanayaan kamuun dhalan reerihii dhiigga bilaaadanka qabay en Soomaali reerka doonaan ha ka noqdaane wax dili jiray wax dhici jiray wax baabi'in jiray haddana iyaga madaxa loo fir jiray laakiin walla eeda dulmiga noocan oo kale iyo cuqubada noocan oo kale ah qof lixaadlo oo lagu lixaadsanayo awood loo sheeganayo haddana wixiisi lagu haysto xoolihiisi lagu haysto oo lagula dagaalamayo waxaan wax xaq iyo cadaalad ma aha dawladda Soomaaliya haday dawladdi jirtay cadaalad tahay ninkaas ha helo xaqiisi dulmiga lagu sameeyay lagu la kacay isagii wiilka kaleba ha helaan xaqoodi wixii dulmiyaha la soo qabto talaabo sharci ah laga qaado haddii ka qaad weydaan de awalba wal caadaysan jirteen nin walba kursiga ku fadhiyana marka wuxuu difaacayaa kiisa uu waana waxa idin ku dhacay in kaartid idin ku dhacay ugu rugmateen hello Soomaali iimaan la sorry waan ka xumay babajay wixii ku dhacay oo kula damqanaya laakiin waxba kuma qaban karo laakiin codkayga kaama hakranayo waan kugu hadlaya waa lagu dulmiyay waa laga gardaran yahay ilaahay masiibaha ku rido kuwii ku dulmiyay ilaahay kuwa aan soo qabanin ee haysta ee reer darti ugu ku sii daaya iyagana ilaahay masiibaha ku rido cadaalad hadday ku siin waayaan waxa dawladdu isku sheegay laftirkooda ilaahay masiibaha ku rido hadday cadaalad ku siin waayaan oo ay xaq kuugu heelin waayaan because qof baxad tahay aan lixdiisa lixaad dhamayn aanan iska celinayn sidii lagu jiidjiiday iyo sidii lagu bedelay xaligu arkay waxaan ka baqayaa in YouTube-ku uu igu qabsado halkan soo dhig lahaa wixii lagu sameeyay ee foosha xumaa waan arkay waana wax qof damir leh oo uu ka qaracmo wiilkii kale isagoo uu ku socdo nambarku buu wuxuu la warninkan waa nin dee warnin aan dhikaba ka leexda isaga maxaad ka rabtaan dadka qofka damir kale waa saasoo kale wiilkaas wiil cajiib u ahaa geesi baa tahay adigoo dilkaasi kugu socdaba haddii aad saa u hadlaysay nin rageed baa tahay nin rageed unbaa saa u hadli kara iyo qof bili aadan oo naxariista oo damiirli waxa damiirku ka dhintay in dadnimada lahayn een alle ka baqanayn ee dulmiga weheshada ilaahay ummadaha ka soo qabto dowladduna tallaabaha ka qaado waa haddii alle ka baquu jiradii haddii alle ka cabsi uun jirin ee reer jecleysi uu jiro waxba kama qaban doontaan laakiin ragga tallaabo sharci ah laga qaado xabsinaha galaan babajay waa wiil Soomaaliyeed oo dhulkiisii jooga waa wiil curyaan oo ku ha iga xumaanin walaalkay waa wiil ilaahay lixdiisa lixaad kala dhantaalay oo afkiisa maala haddaad idinku muruqmaaltihiinoo ilaahay intuu lixdinii lixaad sugukiin dhammaystiray aad faxfax tiraahdiin war wiilkaasi hadduu hindhiso suu hindhisay ma arkaysay unbaa lagu oranayaa lagama hadlo waxa gabdha caayaya waxa adduunye balanbaalinaya ugaaba boqoraba waaba sadanooyinba nimanka gabdhaha caaya ee balanbalka sameeya ee dadka dulmiya ee wax walba gala isaga maxaad markaa ku ereynaysaan calashaan reerkiisa daalimiin buunan ka dhalan sida kuwaas intay daalimiin uga dhasheen loo difaaco wax walba bi'iyo wax walba sameeya een kufsada dhaca dila afar laata ka saac balanbalka samaynaya because waxaad ku balanbalinaysaan waa wixii hore idin rogay qabyaaladii qurunkii siri babajay xaqiisana haylan leeyahay soomaali ka wada hadla u heeliya babajay
دول ميجا كهلا قبضوا هالكل جو قلاي بيعو كورو دعروه تو كلايا نينكي أنا باص دما قف كي دول ميجا كأموس إيجاد هم حاجة قلاي حتى دول ميجا قد بد كي جشرتة حتى ذن أدين كاجو حكا كقبان كرين أفكا جو حكا قو أفكا جو حكا إيش هذا كنا حلال بودي هلاو سوري واقح ما يبي بتشوي حكسو قاري أديكي يقويس كاجبا سوري بان إذن لا يهاي إن هذه دولة دشرتو ولو سمي هاي دولة دشرتة رجعن طلاب الشرعية هلا قصوا هذا وحي أول كا كل جن هرتين هلا كانوا أهل قا كشروا حبسنا هقلان أذن وحم هاي وحاسو قال إنا نو أرقنو مانت ودني دو تقطعي أولي سو مالي إيسا إسولا دقميسو سيسو دلمينيين ووحن كاري كود عضي إنكار با كود عضي هبار بيقو دا قبان سو مدو ميدك غلو دلميني هلو أدبان والله وحن ماي سوري هذا البوم كاريه